madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee Burco ees Jarmalka oo hawshiisa dib u habaynta iyo qalabaynta ay ka socoto dhawaan la furi doono kaasoo kaalin weyn ka qaadan doona xirfado sameynta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ahmed Aadan Buuxne iyo wasiirka amniga gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ahna gudoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye ayaa iftiimiyay ahmiyadda dugsiga ugu fadhiyo horumarka bulshada Soomaaliland madaxweynaha waxaanu joognaa macadkii farsamada gacanta ama Burcon Institute oo runtii ugu caansanaa dalka Jarmalku inoogu deeqay laynoo dhisay sanadkii 2016 bilaabmay 2016 joogsaday halka arday ugu horsay ka baxdeen ay qaar ka joogan hadda wuxuu ahaa meesha ugu qiimaha badan leh waxa arimadu waxayna mucjiso ah kaabada ay dhiseen ee loogu talagalay biyaha wixii dagaal dhacay iyo difaaca ku dhacday waxba ma noqon madaxweyne waxa loogu dalay qaybti beeraha waxa noo sameeyay greenhouse-dii oo dhirtina aad u baxday oo soo arki doonto sida oo kale waxaan rajaynaynaa qalabayntii institute-ka oo qalbigu dhameystiran inuu dhaxso u yimaado waxaan rajaynaynaa sanad usiidka maanta bilaabmay inay ka faa'iideystaan horey institute-ka waxaa gacanta ugu hayay mas'uuliyiin aad u qiimo badan runtii niman carab ah oo masaariya ayaana gacan naga siiyay intii hore ilaa 4 sano ayaga joogay ubadkan waxbarayay maadooyinka kooban laakiin waxaan jecelnahay markan inay institute-ka ka korto wax ka weyn soo saarto iskuulkani wuxuu ahaa saddex class ama saddex workshop oo mid mechanicska guud lagu barto midna gaadiidka lagu barto midna lagu barto electricity-ga iyo qayb dambe mar dambe lagu saadiyay oo lagu baran jiray maxaan ku dhahday iyo qaybtii class-yada xayn halaali waxa intaas oo workshop oo intaa leeg wada yaalay waxay ahaayeen qalab casri ah oo xilliga la dhisay qalabkii ugu dambeeyay adduunyadu marka ay marisaba Jarmalku keenay waxa laalay wixii mishiinyeelay oo nooc wal masal qaybta mechanicska mala 30 in ka badan oo mishiin baa yeelay qaybta gaadiidka inta in ka badan baa yeelay qaybta korontada inta in ka waxa laalay xadaynaba dalkan ma fadhiisan jirin ceelasha kuwa maxaan ku dhahdayay mechanicska korontadan halkan lagu duubi jiray dynamo dhan electricity-ga duubi jirtay marka waa nasiib wanaag haddii imika maanta aynu soo hagaajinay saddex faakultiba furasa maha imika madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay qiimaha dugsiga farsamada gacantu uu u leeyahay horumarinta qaranka iyo sida ay waajib u tahay in la kobciyo oo la horumariyo si wax weyn ugu qabta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland horta waa ilaahay mahadiyay in maanta institute-kii Burco oo dad badan oo adduunkaba ka caami ka soo baxeen iyo inta Soomaaliga laga hadlo iyo Soomaaliladba waa ilaahay mahadiyay maanta haddaynu soo celinay oo dib loo soo nooleeyey oo dayactirkiisi dhan yahay qalabkiina soo socdo waxaa muuqda qorshaha dhow tababarkii halkan ay ka baxeen 4 sannadood ee dheeraad 10 sano ka horba ahay dadkuna intaa ugu koraya marka waxaa laga yaabaa barigii la dhisay in class-ku ahaa 30 hadduu waa tashanay soo meelaha marka iskuulkani dee intan uu yahay wuxuu u baahanyahay mustaqbalka intan in laga baladhiso oo laga fikiro ardaydu way badan doontaa hadee dadka 4 jeer la bilaabay marka wax horiba waa in inta la 4 jeer ay la bilaabaan laakiin dee intan horumarna waa tan hawlo badan lagu furayay marka in iskuulkan la kordhiyo inuu mid national noqdo in istaadirkiisa lagu soo celiyo intaa waa soo doogol waxaan ka akhrimayn isagay tacliinta oo dhaba kolba inta itaalkeenu baan soo celiyo Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco ee gobolka Togdheer.